Harmonica TV. Harmonica TV. Thank you. Yes, salam. Yes, salam. Adi Adba ugu mahadnaqayna fanaaniinteena Alas Muse Ade iyo Umar Bongo iyo Farah Muse. Soo dhawaada Adi Adba u mahadsantihiin in hoblada ama qaranka loo yaqaano qaranka soo dhawaada qaran doon fadlan runtii barnaamijkeena u laabanaynaa annagoo u laabanaynaa tashiga talaada ee Toronto kusoo dhawaada daawadayaal anigoo ah deeqnoon haddana waxaan idiin dhiibanayaa shukriya guujir waad mahadsantahay saaxiibtay oo aad iyo aad baa kugu xiisay deeqo maanta caawa waxay barnaamijkeena aad iyo aad ugu duwanyahay barnaamijyada kale life band baana la joogo oo fanaaniinta oo loo yaqaano qarandoon sidoo kale they're playing life kabanka iyo piyaanaha ay garaacaan wiina ku cayaaraan marmar caawa barnaamijkeena waxaa weeye openingka iyo new season oo bilaawday waxaana la joogo marti aad iyo aad u qiimo badan ayagoo mahadsan waxaa maanta Yasmin Xasan baana la joogto walaashay Yasmin barnaamij baa hadda ka hor la sameynay oo ka hadlayo shay aad iyo aad muhiim u ah oo ah fertility bacarin sida soomaaliga loogu yaqaano haddana annagoona idinku dheeraanin oo sida aad ogeedeen ba u sugeyseen Yasmin waxaan jecelnahay inaan ku soo dhaweyno barnaamijkeena Yasmin si Yasmin oo kulligiin la socotay sida shukr idinku sheegtay aan barnaamij qurux badana ay runtii Soomaalida baahi weyn u qabtay aan u soo bandhignay taxanaheedii labaadna aan ku soo celinay Yasmin oo runtii aad iyo aad dad badana u dhaheen arrimaha ay ka hadashay aad iyo aad baahina loogu qabay haddanahay ummadda Soomaaliyeed qof runtii dadka saa uga dhaadhicin karo marka waxaan rabnaa inaan stage ku soo dhaweyno Yasmin Xasan fadlan ku soo dhawow Yasmin Xasan ila soo dhaweeya daawadayaasha Horumarka TV kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii tashiga talaadada iyo Toronto waxaan maanta ku faraxsanahay walaashay Yasmin Xasan oo noo soo laabatay mar labaad barnaamijka part 2 inaan ka sameyno fertility-ga barnaamijka fertility-ga aad iyo aad barnaamij muhiim u ah mana filanayn inay dadka bulshada Soomaaliyeed aad jawaabaha noogu soo badinayaan ama aad ugala qayb dhaceen runtii waxaa jiro baahi badan oo dadka cambaareysay infertility-ga oo community-ga ku jiro marka Yasmin waa saaxiibada ila akhira ajir xasanaad ka siiyo ayadana Facebook page bi leedahay oo ah Somali Women Fertility page we kaali doonta insha Allah saas oo kale walaashay Yasmin kusoo dhawaa barnaamijka mar labaad waa mahadsantahay walaashay shukri Masha Allah sida wanaagsan ayaad ii soo dhaweysay. Daawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan mar labaad aan hawada kuwada kulanno. Waxaan wada salaamayaa inta maanta ii daawanayso barnaamijkeena tashiga talaadada iyo Toronto la socoto. Salaan kadib waxaan jecelahay inaan caawada kaga faa'iideeyo intii su'aalaha ay soo weydiisay. Kadib markaan duubnay barnaamijkii fertility-ga aan kaga hadlaynay ama bacriminta
waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ii suurto gashay inaan gabdho walaalahay aan kaga faa'iideeyo arrimaha noocaana oo maanta waxaan arkay baahida ay bulshadeena ay u qabto iyo sida ay dadka igaga soo mahadcelinayaan waa mid aniga maanta isii dhiirogelinaysa ama igu sii igu kicinaysa dareenkayga inaan maanta aan ka hadlo idinla wadaago qaybaha kala duwan ee fertilityga iyo waxyaabaha aad maanta aad ka faa'iideysan kartaan. Marka waxaan u celinayaa gabadha quruxda badan leh ee aad kaga fogateen barnaamijka si ay maanta idinkaga faa'iideyso iyadana su-aalaha sita idin weydiiso ana idinkaga jawaabo insha allah. runtii barnaamijka Yasmin waxaa kasoo helnay feedback badan, su-aalo badan baa nooga yimay, adigana sidoo kale waa la socdaa. ma filanayn yacni inuu intaasoo su-aalo waxaa maraynaa over 600 ka badan dad su-aalooyin soo weydiinayo iyo dadka dariiqyada ku helno oo raba inay ogaadaan. qofna way saameysay, qofna wuxuu yaqaanaa qof kale ay saameysay, ama walaal ha ahaato ama qof qoys oo saaxiibi ama ubad ha ahaadaan. marka waa arrin aad iyo aad muhiima, waa arrin xasaasi ah. runtii bulshadeena kama hadasho badanaa barnaamijyadan oo kale because waxa weeye wax oo stigma ah. mar kale iyo adiga maasha allah tabaaraka allah waxaa ka hadashay personal story, wax oo adiga ku saameeyay nafsadaada. ajri xasadaan ilaahay kaa siiyo saaso si kale. marka su-aasheeda ugu horeyso waxay tahay, su-aalna ma ahan, we are having a talk, waa ka wada hadlaynaa discussion. waxay su-aasha ugu muhiimsanaa oo wixii ka bandhigay daawooyinka aa sheegtay iyo ma ahan daawooyin, waxa weye herbal oo dabiici ah, sida dosishkooda loo qaadanayo, sida loo bilaabi doono, waqtiyadii iyo saaso kale. fadlan noo taabo. shukri, waa mahadsan tahay. waa runta aniga lafteeda waqti badan ayay maanta aan geliyaa inaan bulshada aan qanciyo. dabcan dadka dhan ma wada qancin karo. aad baan idinkaga raadi gelinayaa dadka soo contacti gareeyay ama ilaa iyo hadda igu la khadka taleefanka. su-aaluhu way badan yihiin, dadka isoo contacti gareynaya way badan yihiin, laakiin insha allah waxaan jeclahay inaan qof walbo su-aashu uu qabo iyo qof walbo waxyaabaha uu rabo inuu iga wareysto inaan kala sheekeysto, saas ayaan jeclahay. dabcan markaan ka gudbo arintaas, daawooyinka ayaad wax iga weydiisay sida loo isticmaalo. insha allah qadka youtube-kana waan soo gelinaynaa si uu qofka maanta daawadii soo iibsaday uu isticmaalayo. dabcan waxaa muhiimadda ay tahay aan halkan ka cadeynayaa in daawooyinkan aynan ahayn horta kow daaweyn aniga aan gadaayo ama wax ganacsi maanta aniga igugu jiro ama faa'iido aysan jirin. oo maanta dadweynaha waxaan u cadeynayaa oo mar walbana aan dhahaa daawooyinkan waa daawooyin herbala oo meel walba dunida dacladeeda aad kaga heli kartaan oo dukaanka kuugu dhow oo adiga aad taqaanid ama waddanka aad joogtid inaad tagto aad ka soo iibsato. ma aha waxa aniga iga soo doonanayso, mana gadaayo mana gadi doono, waayo sababta aniga aan barnaamijkan aan u galay oo aan u doortay inaan kaga hadlo waxyaabahaaneti inaan aniga maanta aan qof bini-aadana aan u faa'iideeyo aan ajirkeeda aan sidaas aan ku raadsado. sida aan horu yidhaahday ajirka salaanta iyo qosolka wanaagsanba waa sadaqa. marka walaalayaalo waxaan ma aha wax ganacsiyaan wado, taasna inaad la socotiin. insha allah shukri, su-aalahaaga waan usoo noqonayaa. xagga daawooyinka qadka facebookana waa idiin soo dhigay. waxaan arkay gabdho Nairobi ka gatay, gabdho ka iibsaday Sweden, Finland, Ingiriiska, Holland, marka Australia weli dad ma hayo. marka qaybaha kala duwan dunida aad joogtaan haddii aad heshaan daawooyinkan maka ama Agnes Cactus ama Vitex iyo dawo kalentoodo la yidhaahdo Black Cohosh, haddii aad heshaan kulli waa daawooyin, waa geed baxo, waa dhir oo saasta ay tahayna ka awood quwad badan daawooyinka aad ka helaysid farmashiyaha. marka ila soo socodsiiya, ii soo dhiga sawirada iyo dukaanka aad ka heshaan si anigana dadka kalentooda aan ula qaybsado insha allah.
Masha Allah runti en Yasmin waxaan rabaa mar labaad mar saddexaad inaan kugu dhaho en fadlan soo dhawow en last time markaad joogtay runti en barnaamijka en dad badan ba maaragtay siday shukr u tiri adigana u tiri runti dad badan ba en soo diray en fariimo ah baahida loo qabo en runti qof Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed runti oo badana dumarkeena kama hadlaan markay noqoto fertility iyo baaminta marka en runti aad iyo aad baan kaaga mahadnaqay aniga sadeeq ahaan so to ay caafimaadku waxay ka mid tahay nolosha qofka duusa caafimaadkiisa ee ma aragtay uusan koobneen waxa fiican si duu heli karo ama ay jiro ma aragtay daawooyin ha kaga bixi karo dan waxay weeyaan runtii aad iyo aad baan aniga kaaga mahadnaqayaa thank you for coming to tashiga ee talaadada ee Toronto en waxaan rabaayo kale runtii en dadka en badana ay isweediyeen en you know ma dhacdo in umada Soomaaliyeed in ay wado ay u maraan because sidan ognahay in qofka hadii lagu dhaho in arur ma dheli kartid oo kale give up bay sameeyaan like normally waxa la yiraahdaa you know what ilaahay kugu ma tagay arurna dhashid give up but drinki give up ma dan sameeyaan adiga you waxaad aragtay in ay jirto daawo you know marka what do you think because sometimes qof kastaba en qof ma noqon karo oo runtii en dad waxa jira qaadanaya wax kasto lagu dhaho iska qaadanayaan marka qofkiina daawanayo oo figure sidaas qabo in markii la yiraado waxba ma dhili karto iska tag iska tagayo maxaa kula dardaam leed maxaa fariina u sheeg leed Masha Allah wala shadeeq aad iyo aad u mahadsan tahay aad ayaan ugu faraxsanahay la kulankaaga adigana sidoo kale tood en arintaas su'aashaas aad i weydiisay en waxaan leeyahay dabcan waa wax ay dadka bulshada imaanta ay wada ogihiin en give up ka iyo inuu qofka u rajo dhigo waa wax aad iyo aad u xun dabcan en dadkuna intooda badan way ogihiin waayo nimcada Rabbi lagama qusto marnaba en waxaan soo qaadanayaa en qisadii ahayd Nabi Ibrahim alayhi salaam en markay malaa'igta ay ku tiraahday en miyad ka qusatay nimcadii Rabbi oo maanta aan kugu bashaareeyno en ulada marka en wuxuu yiraahday hadii aan ka qusto ama aan aaminin nimcada Ilaahay waxaan ka mid noqday ee daalmiinta kuwi qasaaray marka way cudu billaahi Ilaahay nagama dhigo kuwa ka qusto nimcada Rabbi subhaanahu wa ta'aala en qof walba islaanahna marnaba ma en kabar rajeynayo ama uma malaynayo in uu ka qusanayo nimcada xaga Rabbiga Rabbi subhaanahu wa ta'aala en taqatiirtu ayagu waxay ku sheegayaan kaliya waa statics kan waa waxa ay maanta ay ka arkeen dhiigaaga ama ay ka arkeen ultrasoundka gabadha ay ka arkeen waxyaabo noocaas en mana aha wax oo maanta oo permanent ah ama oo determined la soo determine gree laakiin en ilaahay xaqiis kama soo waramin wixii maanta maqan Rabbi subhaanahu wa ta'aala ayaa og en cidna kala ma tashanayo qofka uu maanta ku arsaaqayo ulaad wiilal iyo gabdhaba iyo wiilal iyo gabdho Rabbi subhaanahu wa ta'aala wuxuu nagu sheegay suuratan nisa en cidu doonana uu ku arsaaqaa cidoo doonana way isugu daraa cidoo doonana maanta waxay u noqotaa itixaanka dunida dusheeda aan saarannahay marka caafimaadkuna waxa weeyaan dad badan oo waxaan arkay dhahayo sidee arintan fertility-ga ugu soo dhiiratay inaad kaga hadasho oo aad maanta u safaraysato dumar badan ayaa dhibaatooyinkaasi tii iyagaba soo maray oo aan ka hadleynin laakiin waxa waaye maanta sidaan hore u yiraahdaybo caafimaadku waa wuxuu Ilaahay maanta uu adoonkiisa u ku itixaamayo marka ma aha wax ceeb ah ma aha wax oo xumaato ah waa maanta itixaan oo adoo walbaba one way or the other buu u marayo ama ha noqoto xagga fertility-ga ama ha noqoto cudurro kale intood ama ha noqoto xagga lixaadkiisa qofka bini'aadanka marka taas intaban waa inaan ku shukrinaa oo Ilaahay aan ku xamdinaa mar walba waa waxay ka mid tahay itixaanka laftirkiisa nimcooyinka Rabbi subxaana wa tacaala en marka raali ahaada Ingiriiskan waa idinka ilaalinaynaa inaga soo dhexgalayo
labadaba waa isku qaseyna ingiriiska iyo af soomaaliga. Runtii waxaa jira daawooyinka iyo kelmadaha qaarkood oo lagu oran karin af soomaali, marka af ingiriiskiina ku wadanaynaa iyo labadaba. Marka walaashay Yasmiin, waa runtaa ilaahay subxaana watacaala nimcadihiis si kala gaaro dadka u siiyaa. أني قرنتي رأيي وحيد تهي الله سبحانه وتعالى قال إن الله لا يكلف نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. الله سبحانه وتعالى مركون أبورتي ويقانا إساقا الدونكي سيقانا وحو هاندي لكرو وحو حنباري كرو وحو حاجرو ولا لي حقان إي حنباري كرانا أني قمي بيقو تهي الدباتو مركا دادك قاركو ذو إلهي كأوبت كسين وحي نقون كرتان نمعو ساس نوارك maybe walad oo saalax ah aan ilaahayna laga duceysta. Marka su'aalihii badanaa oo noo yimaaday arintan wixii noo furtay arimo kale to Yasmiine oo ah gabdhaha oo carruurta ka dilmaan. For example, gabdho waxaa jiro uurkii way qaadayaan laakiin uu ka dilmayaa. Waxaa jiro mar hal mar keliya ma ahan, mar horey, mar labaad, mar saddexaad, afraad, shanaad qaarkood oo weliba takhtarku ku yiraahda marka laha tijaabin waxaan adiga ahaan nafsadaada iyo jirkaaga caafimaad darri ku tahay. Marka walaashay ma taaban kartaa intaasna insha allahu tacaala. Maasha allah, shukri. Sax, shukri. Waxaad kaga dhawaajisay waa arin xaqiiqatan ay jirta. Anigana su'aalahaasna way isoo gaareen. Gabdho badan ayaa iga su'aalay. Aniga Yasmiin ahaan dilanka hal mar keliya ayaan arkay. Babygan hadda maanta aan haysto ilaahay u joogtaa ka hor hal dilan ayaa la kulmay. Dilanku waxyaabo sababo badan ayuu u dhacaa. Inkastoo maanta aanan ahayn qof maanta shahaado caafimaad aanan haysan oo takhtarna aanan ahayn, laakiin waxaan idinkaga hadlayo waa cilmi dhagood, waa waxyaabo maanta aan soo dhegeystay ama aan soo akhriyay, aan u safraystay inaan idinkaga faa'iidaysto. Waxaana jeclaan lahaa inay dad maanta professional ah waynagu jiraan Soomaali ah, takhaatiir ah ama nurses ah ama dhinaca caafimaadka shahaado ka haysto oo cilmigeeda leh inay berito ay soo faraystaan ayagana arrimahan ay ka hadlaan ayaan ku dhiirigelinaa. Oo aniga Yasmiin ahaan aan aad iyo aad aan u jeclaan lahaa dhinaca dilanka. Aniga sida aan jeclahay aan malaynayo ama aan soo akhriyay ay tahay sababo badan baa ku dhaca. Shukriyay hormoonkeeda gabadha wuu keenaa sometimes dilanka. Waxaa kaloo dilanka uu keeni karo ayaa waxay tahay sometimes gabadha minkeeda uteruskeeda ama waxaa keeni karo number of factors, waxyaaba kala duwan. Marka dawo aan akhriyay oo iyadana ah herbal ah oo aan kasoo qaatay websaydyada fertility-ga cadaanka oo dawadaasna magaceeda ay tahay Blackhosh, uteruska minka aad ugu fiican ayaa jirto dawadaas. aniga Yasmiin ahaan maana qaadanin. Marka xagga isticmaalkeedana si fiican uma aqaano, waayo ma rabo qof walaala inaan maanta aan waxaanan cilmigeeda si fiican u haynin inaan u sheego, laakiin dawadaas inay jirto ayaa ogahay. Marka qofkii jeclow raadi sida loo qaadanayo daawadaas iyo waqtiga la qaadanayo, waayo daawo walbo haddii herbal tahay xataa waxay leedahay waqti. Markaan ka gudbo taas, waxaa jirto dilankana u fiican daawadan Agnes Cactus oo hore aan idinkugu sheegay. Waxyaabo badan ayay u fiican tahay dilankana ay ka mid tahay sababtoo ah daawadaas Agnes Cactus waxay balance garaynaysaa hormoneska. Even though inkastoo aysan maaragtay gabadha markay uurka qaado oo loogaga baahan yahay inay joojiso, dawadaasitina waxay u fiican tahay oo kalentood. Hormone balance-kii waa idin sheegay iyo also uteruska xagga minka ayay aad ugu fiican tahay. Maanta waxaa dhacday, shukriyay, gabar walaasheeya magaceeda aan halkan idinla wadaagi doonin ayaa isoo wacday oo igu dhahday, Yasmiine, waxaan ku soo wacay horta inaan kuu duceeyo oo aad iyo aad aan kaaga mahadceliyo. Maxaa dhacay aan ku iray, walaalay, daawadii aad isiinaysay tircaadadii oo afar sano iga maqnayd ayaa ii soo noqotay, igu tiri bishii hore. Marka waan ogaa inay u timid, laakiin waxay la joogtay daawadu caadadii waxay haysay laba cisho. Laakiin hadda waxay igu tiraahday caadadii ayaa caadi iigaga imaado sidii afar sano ka hor aan ahay ayaan ku soo noqday.
طبعا gabadhaasna ma aheyn gabar maanta aan dhahay dadeeda caadadii way ka go'day laakiin waa gabar maanta ee gabdhahan 40 ka ah oo caruurna way haysataa laakiin waxa keenaya waxyaabaha noocaas oo kale environmentiga aan ku noolnahay ee cuntada aan cunayno stresska wadankan uu leeyahay ayaa waxa dhacaysa gabadhii ayadoo waqtigeeda gaarin ayaa caadadii ka tagaysa ama qalqal ay ka galeysa ayadoo caruur leh ama ayadoo caruur lahayn marka daawadan Agnes Cactus Kiliata ayayna qaadatay wax kala maynan qaadanin ilmo doon ma ahayn ma ka maynan qaadan Agnes Cactus kaliya ay qaadatay sida lagu talagalay ayayna u qaadatay ma fahantay Yasmin adi adba u mahadsantahay runtii in sida aad ma aragto u dhigtay iyo sida aad u ma aragtay in faafisay in arintan oo ah arin muhiim ah in runtii waxaan rabaa su'aasha aniga aan ku weydiinayo oo dad badan ay runtii maskaxdooda ka guuxayso ay waxaan u maleynayaa horna qaar waa lagu weydiiyay su'aashaas in daawooyinkan like daawooyin mihin qaali miya in daawooyin raqiis miya in intee badanaa in dhaqtarku qofku ma u tagi karaa in qofkii isdhahay daawadan ma arkino dad waxa jira iska cabsanaya moogtahay daawada ma faasaata fakma ku qaba marka dadkaas sidee in runtii in maxaad like dhinac haday noqoto qarashka dhinaca haday noqoto in dhaqtarka ma prescription oo qofkii xataa ka cabsanaya wado uu maro uu ku tijaabiyo fadlan waa sidaa dheexo na daweynka waa daweyn herbal sidaan hore u sheegay uma baahna horta qofka inuu prescription uu qaato uma baahna inuu dhaqtarkiisa weydiiyo na haga prescription ahaan ayaan ka wadaa laakiin waa muhiim qofka inuu horta ku soo mara blood test uu dhaqtarkiisa u kala tashta na daweynka herbalka inuu qaadanayo waa daweyn badan oo herbal oo waxa jiro oo saameynayo daweynka caadiga ahaa uu dhaqtarkii ku qoray inta la qofka baanta wuxuu qabi karaa dhiigkar wuxuu qabi karaa sokor wuxuu qabi karaa thyroid marka daweynka herbalkana sometimes waxaa dhacdo mararka qaar inay saameeyaan daweynkii caadiga ahaa oo dhaqtarku ku qoray marka mar walba aniga waxaan idin kula talinayaa dhaqtarkiina inaad kala tashataan dawada intaada bilaabin inkastoo ay tahay dawo dhir ah laakiin dhirtu mararka qaar waxay saameynaysaa dawooyinka ay kale dhinacaas ahaan ayaan u sheegayaa xagga symptoms-ka iyo side effects ay leeyihiin horta wax side effects ah kumaanan arkin mana la igu soo sheegin kumaana maqlin nacam dhibaato ee xagga gabadha ay u geysanayso aanan ahaynin side effect wanaagsan aan kala kulmin biidhnillaahi alkariim dawooyinka marka waxaa laga helaa wadamo badan maanta haddii Nairobi gabar iga soo contacti garaysa igu dhahday waxaan tegay isbitaalka Aga Khan ma ogeyna magaca sax u sheegay kasoo horjeedkiisa farmashiyo ku yaala ayaa makii Agnes Cactuskii kasoo helay waa Nairobi oo Afrika ah dabcan Yurub iyo North America iyo Australiana waad ka helaysaa haddii dawada aad u baahan tahay sawirkeeda iyo maxaa yidhaahdaa magaceeda oo qoraale inaad aragtid waxaad ka helaysaa qadka Facebook-ka aan furay laba sano ka hor ayaa furay page-kaas shukri ayaa ugu horeysay dadka ugu horeeyay soo gala Somali Woman Fertility ayaa ka helaysa dawooyinka sawiradooda iyo magacooda su'aal aad igu soo warwareegatay oo igu soo laalaabatay ayaa waxay tahay makaha ma nooca sawiran oo beejka saarana masa maka walba ayaa qaadan karnaa ana waxaa idin leeyahay walaalayaalo maka waa maka kombaniga soo saaro dabcan kombaniga ka soo saaray maka North America iyo kombaniga maka soo saaray Europe iyo midka Africa iskuwada shirkad ma noqon karaan marka waxay noqonaysaa inay shirkado kala duwan ay noqdaan laakiin geedkii waa xididkii oo sidiisii oo shirkad kala duwan ay soo saartay isku siyaana loo qaadanayaa haddii ay milligramku uu sax yahay milligramka ugu muhiimsan ee dawada maka qofka ilmadoonka caruurta raadinayo uu qaadanayo gabadha waa 3000 mar walbana aniga waxaan ku dhiirigeliyaa wiilasheeda Soomaaliyeed haddii gabadhaada ay ku dhibaataysan tahay ilmana ilmadoonna ay tahay xagga dhashana uu itixaan kaga furan yahay inaad ku subar garayso aad ku dhiirigeliso makahana adiga laftaada
aad qaadato ma aha wax dhibaato ku yeelayo. In fact waxaa la dhahaa waa maka energy. Maka energy maxaa loo dhahayaa? Waayo waa geed dhulka ka baxay oo xidid ah oo adigu energy ku siinayo. Ma aha walaalkayga Soomaaliga markaad daawadaas qaadato inay adigu dhashaado ee wax dhibaata ay u yeelayso ama adiga aad qabto wax dhibaata. Rag badan ayaa maka u qaataan energy kaliya inay ku helaan maanta, ama jiimka markay aadayaan ama shaqada markay aadayaan, caba daawadaasiti ayagoona caruur iyo waxba u raadinaynin, waayo waa xidid baxay oo dhibaato kuma yeelayso. Marka gabadhaada haddaad ku dhiirigeli aad ku tusisid inaad ku suborgaraynaysid aad ayada aad wax la qabanaysid, jaaniskiinana wuu badanayaa insha allah tacaala. Waxaan rajaynayaa in aad isla participate garaysaan oo makaha markaad isla bilowdaan aad niyad furan iyo niyad mar walba ku duuban in waxaan idin hirgelayaan aad mar walba aad sawirataan oo nimcada rabbi subxaana wa tacaala aad marnaba aad ka quusana insha allah. Maasha allah tabaarak allah. Waxyaalo muhiim ay walaashay Yasmin taa taabatay. Maanta waxa ugu muhiimsan oo ah bulshada inaan u sheegayno annaga takhaatiir ma nihin, we're not certified medical doctors. Marka daawooyinkan markaa qaadanaysaan iyo habka u qaadan laheedeen, please consult your doctor. Herbal waa dabiici, walaashayna way noo sheegtay waa wax dabiici ah oo jirka badanaa waxba ma taraya. Laakiin markaad daawooyin kale qaadanaysid, consult your doctor. Also if you have a fertility specialist or a clinic already added, la tasho takhaatiirta. Marmarka qaarkood maybe inay yiraahdaan ha qaadanin, laakiin adiga si fiican oo u gal arintan oo sidii Abaya Yasmin sameysay, waxaa sameysaa waxbaar si fiican u baar, research samee oo adiga jirkaaga ku qasan. Qof walbo jirkeena waa kala duwannahay. Waxaan waa wax wanaagsan, waa wax caafimaad ah, waa wax herbal ah. Tan kale oo labaad rabo inaad taabto brand name-ka oo maka ay Abaya soo gelisay Facebook iyo page-ka. Brand name-kaas Yasmin ma kulahan personal interest. It doesn't have to be that brand name. Organic haduu yahay maka, anywhere kasoo gadan kartaa oo anywhere adduunka ka heli kartid. Marka waxyaalahaasa muhiima idinkoo mahadsan. Barnaamijkeena caawa Horumarka TV oo ah tashiga Talaadada iyo Toronto, waxaa rabaa inaan ku noqono oo su-aasha dadka markii soo weydiinayaan about fertility topic, Horumarka TV message-yadayaan loo soo dirin page-kay walaashii sheegtay oo furtay 3 sano ka hor oo ku saabsan Somali Women Fertility. Marka kala xiriira iyo YouTube channel-ka insha allahu tacaala. Walaashii shukri aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ee maanta aad ii hurtay, iyo waxaan u mahad celinayaa fanaaniinteena quruxda badan ee nagala soo qayb qaatay barnaamijka, iyo cameraman-keena producer-keena, dhammaan gebigiin aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Bulsho weynta Soomaalida ee daawanaysana aad ayaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina maanta aad isiiseen. Waxaad maanta igala soo xiriiri kartaan qof walba oo barnaamijkan daawaday ee jecel inuu la socdo barnaamijkaneti Somali Women Fertility Support page-ka ah ayaad ka helaysaan xagga Facebook-ga, social media-ha, iyo waxaad igala soo xiriiri karaysaan insha allah. YouTube channel-kayga ayaan idiin furay idinka inaan waqti idinku geliyo ee ah Yasmin Fertility Secrets. Anigoo ah Yasmin Xasan Basbaas aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku dhiibayaa gabadha quruxda badan ee da'da yar deeqa. Maasha allah, maasha allah. Yasmin aad iyo aad ba umahadsantahay. Yasmin Xasan daawadayaal, runtii aad baan rabnaa inaan ugu mahad celino waqtiga quruxda badan aan naga qaadatay iyo ummadda Soomaaliyeed uga maaragtay faa'iideysay. Anigoo ah Deeqa Nuur, shukri tashiga Talaada iyo Toronto, waxaan naga daawanaysaan Horumarka TV. Haddana waxaan idin ku celinaynaa alfanaaniinta